وملخير هارون حلبان دا سيدا مغا عابستا بارلمان كدالكا كومتا شغاريسا هقاميها اغلبية دا بارلمان كغاريسا هنربولابو ايه مدانا يالو هلين ايه مسوليين كسعدي دولة دا كاونتي كغاريسا والدين وحقرد ايه مرت شرف كالي اياكا قيب غالي حفلة لغو مامو ساي اردي دا هرمود كا ايه سكول كا سري هوريزون هاي اردي دا ايه علمي ايه مدد دالو هالكا كسو بندقي ايه لدعين كسو قيب غالي ياشا حفلة دا ايه دو مركي دن بي مرت شرفتي ايه مامول كالغو ريجي مكرافون كا Assalamu Horizon habari zenu kwa wale waislamu assalamu alaikum doyenu langu jina ni Ikran binti wa Ahmedi karibuni karibuni shule yetu Horizon woi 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 Horizon tuko mbele wengine ni photocopy Thank you very much. That was Ikran Ahmed Geddi of Form 3. She is also an academic giant and somewhere again her name is going to appear. Marka waxaan soo dhaweeyay school principal ka maamulaha school ka macallin Cabdi Qani. Today we gathered here to honor our 8th prize giving day. It's a day that we need to acknowledge the hard work, the dedication, and the efforts our students and teachers are doing in this school. They are tremendously and tirelessly working to achieve great things. It's a day that we ought to celebrate our successes and congratulate our students for their hard work and appreciate them all the time. My gratitude also goes to the parents who are also very considerate and are also working tirelessly in ensuring that the students are in school, that they are all the time punctual, prepare their breakfast on time so that the student can come early to school, and for trusting us with their kids to ensure they succeed in life. This day, we also mark the dedication of our teachers. They are also ensuring day and night that the students are doing exceptional things in school. So without taking much time, allow me to introduce our teachers. Good afternoon. I warmly welcome you to our annual 8th annual prize giving day, where we gather to celebrate the success achieved by our students. The fact that you guys came from far and wide in large numbers is a clear indication that the welfare of our school is dear to your heart. On this special day, I start by giving a brief information about this school, which we started 2016. Horizon High School started in 2016, and since then the school progressed well, excelling in every sector, both curricular and co-curricular activities. Since its inception, I'm delighted to inform you that our students continue to raise the academic flag high, as portrayed by the following result in the national exam. Our first year was 2018, Mheshimiwa. We had a mean of C minus. That's where we were beginning. 2019 a C plane, 2020 C plane mini score, latest 2023 a mean of 7.5. So that one is a clear indication what normally we see as consistent. We are very consistent, and maybe most of the times we maintain a mean grade of C plus and above. Ladies and gentlemen, I look with great pride at our achievement at national level over the past years. I'm proud of our students and the teachers. I do hope that this year and the future will keep on shining through. Happens to be the director of the school. Going forward now, we will be starting the most important part of the program. The nerve center of this program is the prize giving. Howago dot commission so istago. And waxaan barnaamijkan waxa iska leh waalidinta.
waalidiintana xogaago ingiriiskiina faraha badan ka ayara ingiriiskiina faraha badan ka ayara marka barnaamijka qaybta ugu qiimo badan oo barnaamijka xuduntiisa ahaa waxay tahay abaalmarin way maanta waa maalinta abaalmarinta saas darteed abaalmarinta noo bilaaban doonto intaas ka hor school board chairman baan la joogaa Mr. Cabdiraxmaan Kusow asagaa rabaa inaan ka hormariyo hal iyo kow u dhaho intaanan barnaamijka gelin waxaan u malay midda ugu horeeyso waxaan rabaa inaan ka hadlo ama fariin aan u diro macallinka igu horeeyay macallin Cabdi Cali baa sheegay our chief guest waxaan rabaa inaan u sheego ama aan maqashiyo wasaasiga waxaan malay macallinka markuu hadlay af ingiriis buu ku hadlay wuu sheegay arintaas impiyaasha dhawaanaha waxay aad u consider gareeyaan public schools private schools waa la iska dhaafay so dad badan oo siyaasiyiin maanta wayna la fadhiyaan waana qiyaasi inay ka hadli doonaan arintaas codkaygana inuu gaari doono waa qiyaasi impiyaasha oo dhan Garissa County hadii la dhaho school private ilmihii ku jireen lagama bixinay fees macnaheedu waxa waa wasaasiga joogan private schoolka looma baahno so kulliiba anagana waan tashan doonaa dina loo baahneen marna loo baahan baa la gaari doonaa marka anagu maan go'an gaarina insha Allah wadu ilaayra ha marka aan laga raali noqdo aan dhaano hadii intina loo imaado aan dhaano hana laga raali noqdo waxba xumaan yaa loo arkin because marba anaga wana dhahay naga raali noqdo soo sama wasaasi haday diideen dadka siyaasiinta inay iskuulada private-ka ay ilmahoodi ka bixiyaan fiiska waxay gaari doontaa mar ay anaga noo baahan doonaan anagana marka anaga aan argudanayna eegana naga raali ahaadaan barakaato sidaan sheegnay barnaamijkii baan dhankiisa u gurguurineyna intaas ka hor aabaheen baa jooga Bishaar Goore Guuleed iskuulka daris la ah arda aad u tira badan Allah barakeeyo inay iskuulkii ay ooga bogeen haddana wali waalid ah marka waxaan rabaa barnaamijka abaalmarinta inaan asagana ka hormariyo baba karibo bismillaah alxamdulillaah assalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatu muheshimiwa umi muheshimiwa majority leader waheshimiwa wale wengine wako hapa na sisi officers kutoka county wazazi walimu na wanafunzi hamujambo assalaamu calaykum raxmatullaahi marlabaad waxaan u mahadcelinayaa maamulayaasha iskuulka Horizon baan u mahadcelinayaa waxyaalaha faraha badan ee qabteen ay soo bandhigeen iyo waxyaalaha ina tuseen hortaanada ay ka cadeeyeen baan aad ugu mahadnaqayaa waxaan rabaa hadii socdo howlahan kala saano kala u socdo waxaan gaari doonaa mar iskuuladanada private ka ay noqon doonaan mangu hay oo kale ay noqon doonaan waxaa jirtay bari hadda aan secondary galay 1976 iskuul baa intan mandheera u doontaa la yiri wuu buuxsay waa soo jal weys meel aan aadan waayo badi surun aan aadan waayo maashi baan ka soo noqday gaari ari walaan soo fuule laba cawaan dhaxad soo bari loori buu ahaay ilaa ay gaar saane maade hadda laakiin hadduu ku soo celiyo ku badwaydayn waa la wanaagsanaade bidaasna waxaa la yidhaahdaa horumar baa la yidhaahdaa waxaan doonaynaa ilaahay noo keena ilankayn hadda markaa jidka wuxuu yiri chairmanka jidkan barka kale ka jira cunugiisa wuxuu ka soo kici jidka dhinaciisa kale meeshan uu imaan marka tacliinta arrimaha ilaahay baa noo keena waxaa la dhahaa bari hore dhahay la dhihi jiray meelo dhadheer baa loo kacay ma jirto waxaan rabaa shayaal yar baan rabaa inaan ka hadlo waad mahadsantiin iskuulka xaggiisa waa la mahadsan yahay MCS who are present directors from county government, parents, students, assalamu alaykum. Afkeen ku hadla Soomaali ma iska hadlaan si wax kalam ku dadara marka waalidiinta waa mahadsantihiin sida iskuulka inta nagu yeeray aad u soo ajibteen taas horta waa arrin weyn midda kaloo labaad aan rabo inaan idin xaqiijiyo ma rabo inaan ku dheeraado Horizon High School ayaan rabaa wax inaan idinka sheego hadda waxaan fiirinayaa telefoonkayga ka fiirinayaa analysis ka imtixaanka macallinka uu sheegay 2020 2021 2022 2023 ayaa imtixaan la sameeyay afarta sana analysis hadii aan fiiriyo sanad walba oo darajada ku darmaysay 2020 wuxuu ku bilaabay 4.8 21 5 by tagte 22 6 by tagte 23 oo had sanadkii naga dhamaaday waa 7 soo muddadan iskuulka dadalkaas ay iska leeyihiin waxaana iska leh ardayda iyo ma aragte waalidiinta iyo macallimiinta waxaan rabaa arrimaha oo gaaris ahaan shaqsi noo ah oo dhanka tacliinta ku saabsan inaan sheego
waxaan kamid ah waalidiintan aan rabo maanta inay ogaadaan anaga haddii aan nahay reer Garis ilmihii aan dhalnay kulligood inay dhakhtarin noqdo ay noqdaan oo la shaqaaleeyo suuragal may noqoni suuragal may noqon horda ardayda inoo soo bogi hayaan kii sii keene wuxuu rabaa inuu medical college aado kii oo aan dhaho a minus ama a plain keeno muxuu rabaa medicine inuu aado soomaali haddii aan nahay meeja waan buuxinay waxaa la dhahaa maxamed ibraahim isugu sidoosiduu sheegay m j baan ku magac dheeryahay chief guest nominated m p ummi haruun majority leader garissa county assembly minority leader garissa county assembly m c a dhamajali former m c a mudogashe mzee cali horta midda koowaad cabdi cali aad iyo aad baa u mahadsan tahay invitationkan saaka aad baan mashquul u ahayn laakiin waxaan ku dadaalnay inaan ka soo qayb qaadano munaasabadda meeshan ka socotay ilaa waxaan ogay inay aad muhiim i tahay inkastoo aniga waxaan yahay chief of saga livestock dhanka xoolaha wuxuu saaran yahay laakiin hadda inta badan waxaa un laga hadlayaa dadka xoolahana waxaan u malayn lafdhabarka Garissa county economigeeda waxa waaye waa xoolaha dhibaatooyin fara badan baa iska jiraan wanoogi xanuunyaa jiraan marka waa dadaalaynaa insha allahu hadda aan ila hadlaayo xafiiska lagu sugahaa niman oo il o baa joogaan oo aan rabna inay waxyaalaha naga support gareeyaan duritaanka xoolihii dhanka caafimaadkooda iyo waxyaalo fara badan oo dhanka value additionka ah marka waad mahadsan tihiin waalidiinta waxaan leeyahay wixii hadal leh waxaa la dhahay subcounty director of educationka la dhahay koosaska ilmaha u dira aad bay muhiim u yihiin agriculture waa departmentka hadda aan joogo xoolaha takhtarkooda loo baahan yahay ilmahan baa la raa inay noqdaan takhtarka dadka kale xil inay noqdaan ma aho xoolaha takhtarkoodane inuu inta ka soo baxaan rabnaa honorable members bona cali budul my father mzebi jiji parents teachers students salaamu calaykum alxamdulillah allah ayaa mahad iska leh oo maanta fursadda siiyey meesha iskugu nimid waxaa maanta meesha loo imaada waa gabdhahan iyo wiilishan dadaaleen waxqabadkooda iyo dadaalkooda inaan aan ka qayb qaadanoon fursadda la qaybsana sooma marka dadaala ardayda waxaan ku baraarujinayaa inaad waaba la sheegaba inaad discipline leedihiin oo arday aad nidaam iyo adab u leh aad tihiin marka ku dadaala iniga dhexdiinana maxaa la dhihi jiraaye is-xishmeeya oo gacanta isqabta muhiimadda maanta meesha loo joogo waa un tacliim soo ma marka midka eega helaayo iyo kan gradeka hoose helaay bal gacmaha isqabsada insha allah haddaad aragto cunug hooseeyo gacanta soo qabo cunugaa beri hadduu baas adigana ajir baad ku leeda soo ma waalidiinta ayagana aad bay u dadaalayaan oo ardayda akhriga akhriska iyo tacliinta ku baraarujinayaan iskuulka daba socdaan ardayda ee cunuga future-ga cunuga mustaqbalka cunuga intuu ka bilaabanaya secondary-ga cunuga hadduu discipline lahayn oo tacliintiisa ku dadaalaynin form one ilaa form four markaa form four-ga bogto hadhow adduun weynaha haddaad tagto meelaad ka bilaabi ma leh arday khasaarun baad noqoni marka iskuulka ka dadaal badan siiya waqtiga inta aad joogto aroortii waqtiga aad imaanayso ilaa ay xilliga aad ka baxayso waqtigaas hal saacad iyo meel kaaga dhumin waalidiinta asalaamu calaykum horta honorable umi waa rabaa inaan u sheego am the first in all the counties d w d on social services chief officer garis ayaa keli baa laga sameeyey so i wanted to say that also waxaan rabaa un inaan ardayda aan dhaho dadaala iskuulka suni la dadaalayo walaalkay budul oo aan isxigno oo inta fadhiyo markaas limitless opportunity weyn ayaa haysatiin ka faa'iidaysta assalaamu calaykum waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu thank you very much barnaamijka gabagabadii iyo gunaanidkii baan dhankiisa u jeednaa
waxa uu noo soo haray dad madax ku kuusan oo muheshimiyal baan noo soo hareen anigana dadihinteyda muheshimi waada isku meel baan ka soo jeednaa ani ayad we come from Huluqo both of us school kana Huluqo primary sanad baan ku horeeyay ayad la sanad kama sheegay marka waxaan ku soo dhaweynay muheshimi Umar Cabdi Gabay asaga muheshimiyal kale hadal u qaybini until the microphone finally finds its way to Muheshimi Umi qti salaad baa lagu jiraa hadal badan waxaa la dhahay maanta xafladan waxaa iska leh honorable umi we are very proud of you waad xil baad ka soo tagtay we know how things are going in national assembly waa gabadha isqaante oo hadalada anaga siyaasi haddana waa iska waraynaa waa isqaante maanta security xaggeeda the rest of the leaders waxaa hadda tilmaam ka bixisay oo qoraal ka dhiibtay waa ayada we are proud of you there is a light on the tunnel madam we are hearing how things are going you may be the lucky one of Garissa member of maybe parliament if I'm not saying wrong you have that option marka aniga I'm proud I have a daughter who is doing engineering water engineering and she has passed from this school she passed physics she got physics B plus now she's doing water engineering and she did geography now I am paying her school fees yes mulki I think Malim Zakaria used to call me when she is absent always I'm grateful of that Malimu aniga hadalkayga waa soo gaabin waxaan soo dhaweyn rabaa minority leader maanta gabdhaha waxaan u maleynayaa gabar meeshan carabiga xoogaa aad nagu nayaal gabdha waxaa jirtaa nayaal kacsi laakiin macalinkii hadlana inuu noo tafsiiraa ficneed wixii sheegaysay anaga barkaan waxaan iska ahayn dad dhagoole ah laakiin tafsiirka waad nasiin lahayn inkastoo waqti lahaynin marka waxaan rabaa gabdhaha engineeringka waa bannaan yahay meel waxaa jirtaa my daughter is doing diploma in water engineering so if this young and brilliant and beautiful ladies who are in front of us and who are proud from 1 to 4 in form 4 I want the director and the principal and the management of this school to encourage those ladies at least if there is physics students there is chemistry student there is biology student you must at least prefer those students to join this engineering so it's only not nursing and this in fact we are lacking teachers there's one student in my ward he was doing business management I prefer him to do teaching. He's in Garissa University. And in fact, by next time after completion, I want to take to the Majali Secondary School. Honorable Hussein, minority leader, Karibu. Honorable Omar, former member whom I'm served with Honorable Ali Irir, the school management, chief of SAS, county officials, sub-county education. Salaam alaikum. Waladin, salaam alaikum. Ardayda, salaam alaikum. Madam waa maqlaysaa umarayn madam umi waxaa la dhahay shule kama sia horizon walingine photocopy and I know you went to Allah and so I don't know what you'll do hata ani umar meesha ku sheekaysan xandi xaashima haysano shuwa photocopy ku digo markani I want to really categorically thank the teachers and the students of the plays the poems and the nasheed ku diso diyaarin macallimiin ku xil saaran the constant teachers riwaayadii meesha noola dhigay farxiya lacag iyo ninkii ahaa cabdi qaalin gatay arrinta wax waa sika weli baash may dhamaan waa series aan u malayn maxaa yeelay macalinkii muxuu ka dabrigto fadumo lacag wadan ka dhigtay ilmihii dan ma uhow marka ma waxaa umalayn riwaayadda way sii socon doontaa the teacher far baa kugu laaban midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha CDF-ta ay waxaan rabaa inaan aad soo gaabiyo arrimaha CDF-ta MPs lacagta way rabteen sooma MPs-ka lacagta way rabteen baa la yidhi waxaan rabaa inaan ii sheego dadka markii senata laga dhigo women rep laga dhigo MP MCA always maxay public school baa waleexanaa maya mas-uulkana dowladda eh hadda hadday dowladda yihiin adig shan sana baa dowladda sooma and by the way let me tell you the best education system is in the UK and again the best private schools and the most private schools in the world were UK that's where the world is heading right now
anigana shaqadeena maxaa waa concerning and our constitutional mandate is to empower our people socially and economically so that they afford these private schools and the world is heading to a private school so sasma marka private kan waxa laga cararin mpash waxa leena isku dib isku noqdo and I know umi will tell us if there's a legislation opposing that umi should tell us sharci hadduu jiro leen private la kareerta ana weli ma maqlin ma leen kenya ma san joognaa ma leen marka ilmeheen ku di private bay u bateen mps ka gadaal isku noqdo maamulashinka daa way gadaal xal dhay waan tishan doonaa hadda diideen maamulashinka hadda u sacbeena horizon horizon wasichana hi let me take this opportunity now to welcome the leader majority honorable Muhammad Abdi Farah karibu السلام عليكم السلام عليكم وقت لما هيو تايم لما هيو وحان روارتنا المهد وعليو مانجمنت سكول كل قد ما مهد بانو علين هيا سيدا اي ارنتنا شرفتا لأي اوسميا اي مهد علينتي عرورتا متقانا اي معلمين تبو وحاكرو مهد قاسا نو علين ربا مشيمو امي وشاقدي اي هايسي انتي كسو تكتاي حالكن قارس اي ماتاي ايضو تيح قلين ايسو sidii loogu mataqaanay loogu yeeray inay ka soo qayb qaato ama marka meeshan ka dhacay maanta mashimo asante sana tanatuna ku shukuru waxa kale oo mahad u celinaya board chairmanka kuso hayko okay kuso adarkay bgg pia ako hapa you have a very strong team here that's why the school is progressing maanta ugaade horizon wuxuu hor ugu socdaan galtay dad culus baa hoosta ku haya marka time-ku waa iska garanaysan waa duur baa la tukan rabaa mashmuu karibu sana useema moja mawili asante sana thank you very much karibu all protocol observed thank you all for coming nataka kushukuru kwanza management ya Horizon ay shukran waxaan aad ugu mahadcelinayaa management ki horizon message kiina amin dambaan arkay badalan yaraana anaga dan soma na venye naona hapa dalili nakaa shule ya Gen Z mahayle one of the teachers wuxuu yiri fuluqo primary and su class oo ahen directors waxaan arkaa wa Gen Z including director Abdulmalik sin Gen Z umekataa hiyo yeye anasema ni Gen Z hata majority leader mashaallah adi aad ba umad santin hadalkani igu ma dheereenay waalidka waana iga raali noqonaysiin I came a bit late flight ma jirin so gaarigan soo qaatay saake shalaal rabay inaan imaado but arin yar oo xisbiga aan doogala yeere dhalinyarada iyo iniga dhalinyarada tiin soomaa hal arin u baan ni sheegi education kan ila sheega horta shaqaha ka fikirinaa marka yar tihiin xoogiina la sadaqaysta sadaqadan ila sheego lacag ma amugt aniga Hussein markuu nominated youth MCA aha tulifanya kazi mingi mta hata sharci ya jira maanta oo revolving fund ka la sheego meeshan ku qornay waa garan sooma tuli draft iyo kitu pamoja that time lacag maan raadinaynin kisto asaga lacag uu helay baani meelahan isku urday wax yar uu isoo diri jiray mpesa uu isoo gelin jiray I still have the statement eh? But at the youth marka aanu kala ma xishoonayno waa isla shaqeynayna aqliga adigu kugu jirin qeerkaadu ku jira so we were doing a lot of community stuff dibka hadda magaalada ka taagan waxa waaye social media ga wax li laakiin si loo isticmaalo media ga saa u isticmaasho waaye soomaaha ani markaan form 4 soo bogay aabey macallin u ahaa soo wali uu intuu i qaatay imuu qaraacin laakiin markuu ii goodin kan aan sa ku koojo intii weh laga dhaabi soona joke when you are a daughter of a teacher discipline ulma hanim domo tu
سو مركان سكول سو دمي ويري يمامدا خاليده تليفون كا هو ولي انا سكول دغنا تليفون ما قادن until I finished مركان سو بوغين هورتا كيستو probation 6 months legally كدبا تليفون لي ديبي that was 2015 وحاليده تليفون كان سدا او استعماشو انيغا كوما اركايو لكني ادي الهي ودخيسا ارين كوين ما جرتا ميدا وانا مونغو ياكو سينديو وها هورغيستو واي and I used that phone very well. أنا مشارقة ذنين. I traveled to almost 10 countries. ما ها؟ application بدن أجرا opportunities or youth كلوغو تلاقلي from donors. سدا واستعما شو هاي. group يرام فورني هاي دام فورني أنا قعد لين يرى إتو كفانيا كازي أبا نبالي. بريغا سان جبدة school جيني. هدا at least كنتم جبدة school جانتي سومرين. أنا بجد هاي سنين، أنا MP أنا قلنا، محاوان إسكاشن، so فرين تاني فرا يوث كاد هول ديزا هذي سين، ماشان هاد أجو كتير وقت يجينا تلفون حق هذا لنا يلا مدي كرو، it's a lie بينا إسكوشي جينا، تلفون كوا هاي سنين كرتين بتصفي عنو استعماله، تو يعني مركا هاي ستين هاي أبي على قعب سنة، مناقب أناني، مونغو تسينديو. because iyo ndo muhiim adduunka waxa loo joogo wax iska yar xisaabtaada iko ko nyuma so ina dadashin way community ga wax u qabta geedaha awura sadaqaynite xoogiina sadaqay sadaa toram telling you meel alla meesh wax looga baahan yahay dadka ku caabiya ka dambina ila iridaha ni furi aniga ni ma dhahay dawladda soo gala I'll give you my background. And I studied computer science. Computer science and bartay coding yo hana sisa samayni jiri. But the siyasada na geesan ka wada ruux kasto meeshii hamigiisu ku jiro way soomaa. Ruuxi politician noqon karo noqda right now leaders aan u baahanne. Aniga everybody oo imaado handa hadda igu imaato tenda ii raad ummi kama hoos qaada hadalkaas mi staaki tenda. هذا إذا دو أمي كلام عشان على عكوا جرتا إلا جرقوا ستة فانيا بس هذا إذا دو كوميونيتي أنت لقى هاي ستة وح نوقوا I will do that. نوحي هاد prize giving day مركا إنا دك witness جريسان مرخاتك أهاتان إلما هلا قرب استأجو أرين لاب بحنا بهاد أدي أدد ما سنتين. Till next time I am Hafiz Suja and I am Omar Farouk signing off. Have a wonderful day everyone.